darman aha ha tema hatay ta ku waxa ku qaadan waayeen aad baad u maasantay may aad baad u maasantay wa sax waay salaama ya sultan ma sha Allah ma sha Allah marka waxan leeyah bal garxajiso garxajiso adaw gudi adawii gudaha lagu sheeg bal aday dhigayso garxajiso inaad nin waalan tahay baan maanta ku sheegayaa adawii gudaha yalla habar wal kugu sheeg iyo habar jeel oo is wataade boqol afar lixdan boqol lixdan iyo afar maxaabiisa yaa laga haya ka war halow